Nintori ku hubaysan ayaa habeenkii xalay ahaa weerar ku qaaday qoraagii aadka isku qarin jiray ee Salman Rushdie, kaas oo ku sugnaa munaasibad ka dhacaysay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Salman Rushdie oo ahaa shaqsigii qoray buuggii cadhada badan ka dhaliyey caalamka Islaamka ee ugu magac daray aayadaha Shaydaanka ayaa xalay lagu helay dagnaan kadib markii nin ku hubaysan mindi uu 15 jeer uu mindi kaga aasay meelo badan oo jirkiisa ah. Dadka madasha weerarku ka dhacay ku sugnaa ayaa sheegay in mar kaliya lagu war helay nin Salman Rushdie ku dhaggan oo sidii feerka ula dhacayay bir hilaacaysa, waxaana goobtii ka bilaabmay kala carar iyo argagax sababay in horey loogu soo gurman waayey odayga tooridu ku socotay, iyadoo ugu dambayntii la xakameeyey ninkii dilka waday oo qarka u saarnaa inuu meelo kale oo halisa kaga aaso. Waxaana wax yar kadib goobta laga qaaday Salman Rushdie oo xaalad halisa ku jira, iyada oo lagula cararay diyaarad helikopter ah. Xaaladdiisa caafimaad ayaa markaasi ahayd mid aad u liidata, iyada oo lagu rakibay tuumbada oksijiinta kadib markii uu neefsan kari waayey. Dhakhaatiirta ayaa intaasi kadib gudagalay in la badbaadiyo nafta Salman Rushdie oo wajahaysay xaaladdii ugu xumayd, isagoo si xun u dhiig baxay. Meelaha nabarrada darani kaga yaaleen ayaa lagu sheegay qoorta, beerka iyo qaybaha kale ee caloosha ku jirto, mana awoodo inuu sameeyo wax dhaqdhaqaaqa amaba xataa hadal. Dhakhaatiirta qalliinkiisa gashay ayaa sheegay in beerku googo'ay, iyadoo sidoo kalena uu indhihiisi u waayey kadib markii waxyeelo ay ka gaadhay dhanka madaxa, taas oo sababtay in araggiisa uu waayo. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale qaba in uu ka kici karo dhaawacan, balse xaalkiisu yahay mid aan sahlanayn, isagoo aan ka maarmi karin in lagu hayo tuumbada neefta laga qaato. Ninkan dhaawaca darani soo gaadhay ee Salman Rushdie waa qoraa da'diisu hadda tahay 75 sano jir, waa nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya balse haystay dhalashada waddanka Ingiriiska. Ninkan ayaa sanadkii 1988 soo saaray buuggiisii la magac baxay Aayadaha Shaydaanka, kaas oo uu ku duray diinta Islaamka iyo suubanaheenni Nabiyullaahi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Arrintaasi oo cadho badan ka dhalisay dunida Islaamka, iyadoo waqtigaasi bannaanbaxyo buuggaasi ka dhana ay muslimiintu ka dhigeen meelo badan oo caalamka ah. Hogaamiyihii hore Iiraan Aayatullaahi Khumeyni ayaa soo saaray fadwo sheegaysa in la dilo qoraagan weerarka u geystay diinta Islaamka, halka madaxiisana la dul dhigay lacag aad u badan. Waxaana intaasi kadib Salman Rushdie soo foo saartay cabsi aad u xoogan. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay in ay si gaar ah xil isaga saarayso ilaalinta ammaankiisa, iyada oo la siiyey ciidan si gaar ah u waardiyeeya. Qoraagan ayaa 34 sano cabsi ahaa ku noolaa isagoo isqariya, isla mar ahaantaana si weyn u sii ilaaliya. Waxaana marar badan laga war helay weeraro loo maleegayey, kuwaasi oo la doonayay in qudha lagu dhaafiyo. Lacagta madaxiisa saarneyd oo kolkii hore ahaan jirtay 2.5 milyan ayaa sanadkii 2012 kor loo qaaday, iyada oo noqotay 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Hay'adaha waxa adkaatay in dadkii dilkiisa doonayay ay daganaan ku helaan. Ugu dambeynna, habeenkii xalay ayaa Salman Rushdie lagu weeraray magaalada New York. Inkastoo aanu u dhimin tooridii lagu weeraray, haddana waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u daran oo la sheegayo inuu ku keenay indhala'aan. Booliiska ayaa ku warramaya in ninka dilka geystay uu yahay 24 jir lagu magacaabo Hadi Matar, kaas oo gacanta lagu hayo. Badi madaxda reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyay falkaasi, iyaga oo ku tilmaamay mid waxshinimo.